kale sabaabdiinta iyo odayaasha dhaqanka bulshada qaybeeda kala duwan gabdhaha dhallinyarada dhammaan inta looga soo qayb galay munaasabadan waan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi reer cadaado waxaana kaga maadcelinaynaa sidaad noo soo dhoweyseen aad iyo aadka u quruxda badan qiimaha badan aadka u deyran waan kaga maadcelinaynaa waa ognahay waa soo daahnay muddaad cadceeda taagnaydeen aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan reer cadaado safar baa halkan ku marnay waxaan ku soo kala bixinay dhul aad u ballaaran oo galmudug safar nabadeed safar xoogaalnimo safar wada tashi ayuu ahaa dhammaanna reer galmudug wuxuu u soo dhammaaday si guul ah si guul ah aan ku soo gaarnay dhinaciinaad ka qabtiin reer cadaada waxaa tihiin weliba dadkii ama magaaladii galmudug lagu mideeyey qiimo gaarahaad leedihiin dowlad jacaylka iyo soo dhoweynta dowladnimada waa laydinku yaqaan waxaan idiin wadnaa galmudugtii oo mid ah oo wax goysa oo wax idiin gasha ayaan idiin wadnaa waa midnimadii aad ku taamayseen bilowgii jeclaydeen maantana reer galmudug wada haystaan fursad bay noo wada tahay aan wada ilaalinno aan wada guntanno aan wada istaagno wadajirkeenna iyo sharafkeenna haddii meel lagu arko shaqaaqo yar ama wax cillad keenaya ha la suuliyo sida ugu habboon insha allah reer cadaada waa iswaraysanaynaa waa idiin nimid wadaan weli safar siinahay haddana in ku filan baan iswaraysanaynaa waa degaynaa maamulka degmada odayaasha dhaqanka qayb bulshada qaybeeda kala duwan waa iswaraysanaynaa insha allah nabadda wadajirka midnimada iyo galmudug ayaa ilaashanaynaa reer cadaado guul baa noo ballana gacmahaad qasamaa noo ballana insha allah inay xaqiijinno meeshaan u soconno wabillaahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu